تفويض بنك ضف بنك جاي استشار داكيزاسيون سمسي ده كاني ولي شارج داكيزاسيون ما تسمين وهل لا راهي حرير بكون نقطه عدام بكون نقطه ميلا تقبسات هاد لاضح ميلا تقبسات هاد لاضح ده وعوك يري انا ما هنتوب يوعوك يري كي كدا هجرت فوستدو فوستدو دبدي سو كدا هجرت وادي ابو كيري توغد سمي عيال كان دشاي بو كو كانو كيري ده صحيح هيجيب لي ميتي صح هيجيب على يميتيه ولا لو قاتبه كويري او عادي كده ده بدل فصل كده هجرتها هيا صد وقول دخسها بدن استجسي دا انا اتما ما كلها لا سي ادرني ما كلها لا سي ودن ما كلها سي دلير تريج بوتي ما كلها لا سي شعب كريج بوتي ما كلها لا وان كودي نكو مره من مرشنات ما فرنا يلي ماينو ايا كنري تاني وي حماتي ادا يروا مونتاج دلير تما ده دلير بكروغي سي اسكات ديك حلكا هلك ديك او اسك دقاق دلكن ادي كوما باهنو دلكن ادي وا دوميسي هانتي دي سوا لوميسي ديك هلك اسك داف مش سوو دخ سا بدا نه دي حاسكي سكونت كي غو فر ويدين اي وحب ما قبو بي دونان وحبا سدا كوكو شيد مي دونا شينيول با سا كوكو شيد مي دونا هايم كي كو دو دهي وليم كي وا تاغان تهي waliimika wax waad hagaajin karaysaa hadda waad oran karaysaa warad wax walba daba la qabtu leeyahay maanta waa waxaan ka qaban karayaa wixii tagay yaa iga daayo bal waxaan joogan wax maxaa ka bedelaa waad oran karaysaa laakiin hadda saa ku siyaad kisati aasha ko si ciilkayga kuma bixinayaan tii afarta tuuga isku reejisa kuma bixin doonaan waa lagu yar wada bannayn adiga ayay kaaga bilaami anta weeyaan wax baa kitaab baalaha noo jaray maan adiga kaaga bilaami xiligaaba saa ugu soo dhaadhici iyaga تحرق النفط هذه روح بوما قبل ضل وحبه وما قبل عيال كان قاعد ما انت ضلك يدات كو بو بس واحد وقلت لك تي ما جرتو واحد وقبطي ما جرتو دبا انا نهين ميانا تسكو فيرسني دي ميونا كسكو هاي ميانا كس لهين دي كس مليدي كس لوغو فكرو مليدي مي كان تاغ انت هاي ده هاي ادي اسكو بدايو سنتا دا اشكو ستل ليس كس ملي يالكيو كس ملي افرت اجدوتي كس ملي وسن بكو بدات يا موديشا من السنة كوبت بادي سام موتيسا واروح هيجي بقى كوكو مكان ويحمد ريت وتقول بقى كوكو مكان بحال سوكا سينا ومتا كو عام سان ما ينك عبدان بدا سوى الله بان عبدنا نكو انسان انك يا واحد الله مدى مدنا كما بغنو اله انبا وحنا قادي كرا ربي معبود كان عبور انبا وحنا قادي كرا ساعد عندما انا استغى انبا قدرا ادوك وحبيكو مسلمين كريس وحبي مدشي adigu waxba ma sameyn kartaa waxba ma dishay risiq ma goyn kartaa adigu waxba ma haysto ilaahay ba risiq ayagana ballan qaaday de kuma caabudanay runtoodu duuban ban qosha ka gelinayna hadii aad diidina dintan kugu diibinaadi lasma sugayo hadii tole lasma fadhinayo maasha lasma fadhina lugu ma sugayo hadaad maqlaysi weeyaan ismaaciilo si fiican ma maqlaysa oo sheeg sanataada ciyaalkaaga yaa u wada sheeg de si fiican u wada tibi warka yaqba si fiican bay dhigaysana waa iska maqlayaan si fiican bay dhigaysana waa iska maqlaysiin ayaa waxaan ii sheegayaa haddii aad dantiina doonaysiin danta iyalkiina aad doonaysiin naftiida badbaadada aad doonaysiin dalkan baad faraha ka qaadaysiin oo badbaadinaysiin waana samaynayn anta ko mas'uul dayna kan iga bilaabay inta aan dadka ka baxay arrinkayga ugu horeeyay waxaan ku leeyahay waqti yar baa haysataa وقت يربا هي ستا لي 19 وين جيسكو 30 هادي لا كونت كا سيزيك رقي لو فري وايا سيزيك كغليسين والله وي فول حمان وي فول حمان عبد الكريم هذا شهرنا داس كسو سين دين ويديد تي رم ما قوسي شاغا ياي وحا ايمو دونتا ددكو سوقدو سو سارين دونا انتي نتا كوغو غارين يا ايمكي كو دو ديسك سيدات انتي نتا كوغو غارين ايمكي كو دو ديسك سيدات askari ku joojinayaa ima jiro askartii baa dal habaarsanaysa oo saw loo wada guray askartii la wada xulxulaya sideed maskaxdaad ku galisayno britolis iniyada ku waan wuxu sugayaan dadka intay soo kacayaan dadkii xoolaan iska laha intay soo kacayaan bu sugayaa askarigu runtan ku sheegay si faan u dhageysu dadkii xoolaan iska laha ayuu sugayaa askarigu intay soo kacayaan waa isagu askar iyo waa polytechnic kaas waxa ma dhaqaaqi karay si police society civil
de maanta dadkii xoolaha iska lahaaba soo kacay de ummadii reer Jibuuti baa soo kacaysa way fikirtay de way garanaysa tan runtii arkaysa dhalinyartan tu aad aad kolba kuna u jeedin karaysa maahan kolba filin u abuuri karaysa maahan filin kastoon ba tashid baan fahmayna ummadana waan tusayna ummaduna maalinba maalinta ka jirta way kugu sii ziyaadada kugu maqnaan sida ugu dhaqsaha badan sida ugu dhaqsaha badan ugu degdega badan cabdikariim hada shir isaga soo siidaa countka sanadkiisana siziga uga saar waxay xaday ma jirtay koontka sanadkiisa siisuse haddaad u baahan tahay koontada siisi gelisid ka maamaadu iyo ka faadumo faadumo biineta iyo ya faadumo biineta iyo maamaadu iyo haybadi iyo kuwoga siisi gelidi lacagaha inta laga xagee ka keenay dadhal aabayga ma tigin dhaqashana ma haystay xagee ka keenay lacagta inta laga kuwa geli siisi lacagtana dadina sasnaata dadana saasho gostaw dadana su gelidi lacagtana adigu saw baabinaysid gelidi dad kale gelinaysid ha ma wadana kale lagu investition taade adigu lacaga koodkaaga geli siisi me pa koonad dadka masaakiinta onetka maahin waan garanaynaa dadii dabada adiga aan haynaa ma kuleena ku sheegayna ma dadada adiga ku jirta fastadi malabka dabada adiga ku jirta fastadi malabka halaga kuwaaga siisi gelid sida ugu dhaqsaha badan haddaad wax maqlaysid weeyaan haddii kale dawad ku war qaadan doontaa sumiyo tusaluna yowma idil cani naciim walisweydiin yakh taagaama kaga baxayaa waxaan u dhaafaya arrinkaygii labaad baan u dhaafaya shaqaal yara deelasta waan kuu sii sheegay waxaan ku yidhi waxaad doonaysa inaad la hesho saddexda deelegeega ha waxaad filinkaad ku shaqaysiin baa kaaye saddexda ugu sareysa madaxa ka gooya way dhammaatay filinkaasi saddexdaa yaree raga haysatid waxaa ku haysatid ma jirto saddexdaa raga haysatid waxaa ku haysatid ma jirto toban faranay sameeye ma jirto xaqoogii bay qabteen waajibkoogii bay guteen inay idhaahdiin warsidana si ma ahayn 13 sano kuma shaqaynayna kontra waxaegi waxaa la yidhahda muuse deelasta kugu shaqaysa adiga lacagta kugu soo gurta weydiidi kuwa weydiidi deelastada iskale maahayn boorkan baada iskale maahayn deniga iskale maahayn de kuwa weydii lacagta kuu soo gora komo se ugu shaqaysiin 13 sano ay ugu shaqaynayaan dadkaasi soo kontra ma waxaad sugaysiina ku fadhiyaan ku caabudaan ee aamusanaan sa yidhahdiin no le temps a changé le temps a évolué cette jeunesse n'attend pas d'être le kuma sugaysa cette jeunesse war waxaan anaga iskale dalkan anaga mulkiilaha inaku waxaa tiin adeero anagaad noo shaqaysiin mulkiilaha dadkani waa anaga adiga maahin ubadkaaga maahin islaantaada maahin ciyaalkan kugu wareegsan iyo afartooda tuug maahin anaga ka weeyaan mulkiiluhu et vous vous ne travaillez que pour nous ça c'est la légalité des choses waxaan kuu sheegay de waxa run kuu sheegaa ma waxaa doonaysa inaad dishid waxa run kuu sheegaa ma inaan liqdid baa doonaysaa de Jibuuti oo ku dhan baa run sheegaysa de kaala wada liqde Jibuuti oo ku dhan baa run wada sheegaysa kaala wada liqdahay afka wada geli wada dhaadhicide wallahi adaa lagu liqi adiga ayaa lagu liqi saad wax moodaysid maana adaa lagu liqi ya saddexda rag waxa ku haysatid Rashid Komando isagana waxaad ku haysatid ma garanayno meel ba ka qaatay mid afraad ba ku jira liiro oo qaadatay wa shan taayare dhalinyaro ay haysatid sida ugu dhaqsaha badan iska soo siidaa may soo haajirin de wadalkoogii bay dhex joogaan ilaa le droit de voter musée pourquoi on travaille 13 ans sans contrat bikaydadin Il est où? Il est mentionné où dans le code de travail? Il est chaque dé. Alors que l'article 12 du code de travail, il dit le contraire. Il dit le contraire. Mohassou, ça t'est né à Amsterdam. Avec qui il y a même du yéda, oui, il y a un hacker, il y a un jet privé, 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 qofna ma baqayo qofna ma cabsoonayo ça il faut mettre dans ta tête qof baqayo ma jiro tout le monde est prêt tout le monde wis ogyin dalyartu wis wada ogtahay septembre na tu vas pas être à l'aise tu vas pas être à l'aise way kugu bilaami saa ugu dhaqsaha badan iska soo siidaa waa daafto haddana cumar zuuraagii yaraa baa doonantay waa mucjiso iyab cumar zuuraagii yaraa baad socoto xaafadiisii baad tagto waa doonato muuyin xaafadiisii meel la sheegay meel baad ka qaadato waa imika ilmaa imika convoi de disparition ku jira
سديد يا تدوات كون او قف با او دودي سدي مك هاي وي بلا مي سادي وارتي با با توشي ان شيفي دي نوتر جينيس اون فا با سي ليسي فير اون فا با اكسبتي واخا سي هورو سو ماري ودانكا هورا نو سو ماري سي فيلينكا ورا نو سو ماري اون فا با سي ليسي فير ها دغاغا سي فيعلو فور sida ugu dhaqsaha badan iska soo siidaa live baan samaynayaa buu ku yidhi toddobaadkano inuu hadlin baa tiri inuu hadlin maahan qasab baa kusoo sidaaba kusoo siidin sidaaba kusoo siidin c'est parmi la jeunesse djiboutienne waxba aanay hayikale saarsaarin anigii warkii kaa soo go-an horaan kugu sheegay inaad dhega leedihiin ma garanayo warkii seegtay yujiista ka soo baxa ee xaggan imaada ile le bienveni On oublie le passé, nous. Il est le bienvenu. Maintenant, il est quelque chose à faire. Il est le bienvenu. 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 Il aa kira ali abdul ali abd farax wala la ayaa isagu ayaa ayaa waxan ka dambayo irin yaa la laha si fiican dhagaa u fur ana barande nima garanaysidee adiga waxa dabada kuwada tiin boona baranaysin sida ugu dhaqsaha badan siga soo siidaaya sa waa tunu leeshay digniin la siinayo ragga deelaste xudena soo siidaaya soo siidaaya soo siidaaya sida ugu dhaqsaha badan imika faraa uga soo qaada waa xoogiina waa loo fadhiyaa waa nili sugayaa sinon de boorkan isudu ku shaqayn doonaan ma garanayo shaqaaluhu way heshiiyeen adeero isudu ku shaqayn doonaan ma garanayo rag rag baa ka maqan ma fadhiisanayaan ummadda reer jibuutijeen wixii activisti oo ku dhannaya kay raaci doonaan saamati la deja didi waana arkay saada weli waan daba taaganahay waqtiga propice kan baa la sugayay ay declancheeyaan way bilaami haramuus baa la iman oo lasoo galay sirilanka laga dhigay haramuus ma gaaja doona isna ku qof 13 sano laga yiri ta pas le droit de prendre un congé ba bay satay worti fou quoi tu penses même pas aqli miyanad la hayndi ma fikirtidi misa waxaa tarkuuna ku jabeen daabo ada ku inaga horey soo gumaysanaysay qoladan way waalay hindi anaga waalanba qolada ku joojinaya ma ahayn ah qolada ku joojina qabow iyo qolal ku wasu kaamid anaga separay bugnu adiga fudud de adan ku shidayna adigu haayir kugu socda ah hagee dhan kloro de rag ba dhabay ceelkii wax rag ba ku soo daali ciyaalkaagi adigu aad ku tutumaneysiin rag ba naftoodu soo horo qabriga maanta ku jiray da kuwa ma kamid noqonayna anaguna da naftina nu hiibeenayna dalkan pour te combattre naftina nu hiibeenayna Mais si tu te crois en état de force, si tu te crois en état de force, oh, il y a à force l'aide à ce que c'est. Bon, tu te trempes. Quoi, quoi, Jogi? C'est pas comme tu crois. Oh, il y a un bon nom, il y a un bon nom, il y a un bon nom, il y a un bon nom. Quand tu crois, tu te crois. Umad Reji Boutan, tu te crois. Umad Reji Boutan, Ismaïl Umar, il y a le kisa. Il y a un fort, tu te crois. Il y a un ralika. Quand tu crois, tu ummad reer jibuuto ku dhabaa ku nacaysa l'étincelle du feu way blaamatay de tolkaana garaba ka sugintii taa ku darso waxaa u dhigatay ma jirto iyagana garaba ka sugin walaalkaa garta ku furmagtana la bixi de usha anaga kugu jiidanadi anaga weyaan waxa kugu jiidanay annaga ayaa gowda keer dhiibina cabsi way dhammaatay qof kaa cabsanaya ma jirto waxaad samayn kartidna ma jirto waxaad igu samayn kartid ma jirto waxaad qof reer jibuuti ku samayn kartid ma jirto ma adigu maxaa lagugu samayn karayaa ma isweydiisay maxaa kugu dhici karaya dad baad qaad qaadaysaa u xidhaysaay eenkaa sii biirsanaysaay kulaylkaa sii ziyaadsanaysaay gargaraha sii shidanaysaay waad fixi saabaad u fixi dee les gens vont venir te voir là où t'es. Alors qu'à ta gueule, tu es couvert de haramus par le sourd de qui le donne. T'as pas mis des sédatifs.
gaajaa midaysay. Wax walba anaa waxaan doonayaa anaa waxaan doonayaa inaad gaajo ku noolaatiin, anaa waxaan doonayaa inaad duduumatiin, anaa waxaan doonayaa inaad ciyaalkayga u addoonsanaatiin, anaa waxaan doonayaa dalkan inaad keliya aqalkayga ka dhigto. Anaga waxaan diidaynaa adigiyo wixii kuaa socda dee waani wada shidaynaana. Anaa waxaan doonayaa c'est fini, cette période c'est fini. Cet pays ne t'appartient pas. Cet pays ne t'appartient pas. Cet pays nous appartient. Toi, t'es pas mulkilihi. Wadan ken meti danaka mulkila. Anaka dno shakaysa. Mishar kaga waha laga bihiya reset contribuable ka. Ah. Mishar kaga waha laga bihiya reset contribuable ka. Hale, wan dada ayaba tre. Haji, wan dada ayaba tre hede. Gorma dada asata yushan. Gorta dada isi yishakde. 2026 ba dada isa. Oya isku bedelaysa. Ee isku bedelaysa hadda kuwa dhaadhacaysa umadda dhan rajmi dhexdhigaysa maana ayaa ku bedelaysa. Deemil versus waa sheegaysa maan. Deemil ventroa nooma wada dhammaanayso. Deemil ventroa nooma wada dhammaanayso. Waan ku kala baxaynaa. Biyaha iyo saliiddu way kala meermayaan. Maahin odayadii aad madaxa haysay. Aw qaaladii aad madaxa wada haysatay maahin waxa kula hadlaya. Maahin mushaakhdii aad madaxa wada haysateed adigu maamulaysa waxa kula hadlaya. Maahin hooyooyinkii aad cabsida gelisay maahin waxa kula hadlaya. Waa dhalintii reer Jibuuti waxa kula hadlaysa. C'est la jeunesse djiboutienne qui te parle et qui te dit haddaad meesha dhaaf weydid waa lagu dhaafin. Sida ugu dhaqsaha badan iska soo siidaa. Walaa cumar zura walaa ragga deelasta haysatay sida ugu dhaqsaha badan soo siidaa. Waa nabad haddaad doonaysidii. Haddii kale dee intaa ka horteed ba nabad laguma wada joogayadii. Nabad ma imanaysadii. Ha xumaantaa sii biirsatay maan dabkuna degdeg buu shidmayaa dee. Ha hoosana gudaha degdeg baan kasoo shidmaynaa. Dabka haddaad sii shidid anigi avantage baa noo samaynaysaa. Degdeg baad noo wada kicinaysaa. Plutôt que le moment prévu, ban kuso bodi karayna. Ha. Daga haga fur de. Ha ci sabban gedi. Daga ha si fiican u fur. Garana saade dula ana wala wada shidmaya. Da waxana ila ma hadde doonaan de mo indi. Meesha dana biskuud xiriin ha. Ummato ku tanba ku diidan. Ha waxay ku jirtaa adigu way imka qurux matala. Adoo qurux matala ay ku jirtaa dantu. Oo Clemence way diistay ummada reer Jibuuti di. Clemence ki weydiistay dib paske khayr umaad qabanay dalka waxbaad u qabato dalka waa dhistay laakiin umaad reer Jibuuti waxaad ka goysay fawid ee ka goysay waxay sameeyeen dalka wixii aad u qabatan adiga unbaa wada qaatay oo hantidiisii buu hantidaad waa aniga kugu sheegay de dalkii baa aqal buu ku noqday taana xaqa ma kaga baxayaa ee waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsaha badan iska soo siidaa halkay ku dambaysay arkayga saddexaad isii cafar ciise iyo canfar waa ciisaa waa tolkay canfartuna waa dadkaygii canfarna waa dadkayagii inteeduba reer Jibuuti baan nahay xilligaa waxaan la hadlayaa horta aan horta u ducaynayaa ciisaha iyo canfarta naga joogta Itoobiya ee halkaa xaggaa joogta dadkiina xaggaa degan ilaahay inuu xaqa garansiiyo ilaahay inuu waajib ka tuso ilaahay inuu colaadan iyo waxaan dhibtan la dhex dhigay ilaahay uu fahamsiiyey kheyrka arkaan taabanka horta ilaahay ugu ducaynaya ilaahay uga baryo waa maalin jibcay haddii aan soo dhaadhacoon Jibuuti yimaado de maanta waxaan la hadlayaa ciise iyo canfar baan la hadlayaa war ciisow tolkay baan horta kaga bilaabay waryaa ciisow war ninkan ciisow war ninkan tolkayow ee dalkan dhex joogaan sheegaya reer Jibuutiya war intaad iga leedahay ka Itoobiya jooga ayaan wax u qabanayaa kani agtaada jooga ee duumay maxaad u qabatay kani adi agtaada taagan maxaa u qabatay da ninka tiisa dar yeelaatu kale wax qabtee tani maxaad u qabatay dabka xaggaa ka dhacayaa xagguu ka yimaadaa haddana xakan buu ka baxaadee waa in ciise oo adi kaamida weyn waxa dabka xaggan ka dirta dangaarana way leeyihiin dangaarana way leeyihiin dexligaa intaa kaa ii sheegaysid
ood siisaniga halkaa jira aad xaggan iigu keenaysid ya siisaniga xaggaa jira intaad xaggan iigu keenaysid war halkan kiiku ag joogay adiga agtaada fadhiyay ee tolka ahaa inaad erka ahaawo eed sheeganaysay maxaad u qabataa waxaad ka goysid maayne dibta lagu samaynaya maxaad ka qabataa waa nool waa mor vivant ummada reer joogta xaggan ku dhex nool dalka ku dhex nool maxaad u qaban karaysaa haddee dee horta intaad taagan iniku horta midooba halkan ku dhex midooba horta kow halkan ku dhex midooba halkan mid ku noqda halkan dhibta idilba waxaan igu kicinaysii waa kuwan ee haramuus fadhiye kuwan iska qabta dee afartana saas leeg baan leeyahay war intaad kaa sheegaysid canfarkii naadarka ahaa ee xaggan joogay baa gaajoonay waxba aad u qaban laadahay canfarkii naadarka ahaa baa xaggan ku dhimanaya dabka waxaa loogu talagalay da xaggaa laga ridaya laga kicinaya adiga lagugu exploitayna siisaaniga lagugu kareynaya lagugu dirayaay waxaa loogu talagalay inaad tanaad joogtid lagu baabiiyo tanaad taagan tahay buuq lagu geliyo tanaad taagan tahay dab lagaga shido dee waxaa weyn war waxaan haysanay dariiq fiican baa haysanay ciisii canfarna weligood ma kala maarmayaan waa dad midaata ilaahay baa meelni wada dejiyey dhagax walba ilaahay meeshuu dhiguu yaalaa de ilaahay baani wada dejiyey de sideeni lii kala qaadi taxliga waxaa weyan dhibta waxay ka socota dadkiina xaggaa jooga waxa wax u qaban karaysiin horta inanku naftiinan wax u qabta kuwa reer jubta canfarta reer jubtaan sheegaya naftiinan wax isku qabta intiinan xaggan haraamuus fadhida eeni exploitaynaysa iska qabta waa kuwa waxa dabka xaggaana kicinaya kuwan haddaa iska qabatiin halkaana waa badbaadinaysiin waxbaad u qabanaysiin ciisuhuna waa saas leeg kuwan hadday iska qabtaan kuwa waxbay u qabanayaan bay ka dhigata war kuwiina xaggan jooga iska qabta war joojiya siisaanigan ila dhex dhigay wax nilii soo wadaa ma jira khayr afar qof baa qandaraas ku qaadatay afar qof baa qandaraas ku qaadatay qaarkoodaan garanayna ay anaga iskaga kii dhigin opposition oo dad mucaarad iskaga kii dhigin hoosna faaskaa shay ku sitay dee ragga qaarkood lucio miran waa nin kas iyo le leeqaqotimaan uu fadhiisay wuxuu war walaalahay waraalahaada malin baa de weli bahasha iska sisa qandaraas wiin ku qaataan malin dileto trab la idhahdo habeebi hadday de ku qabanayn ayrdeedu ayrde adigu keligaa ma leeda aniguba ayrde baan ka mid ahay ayrde il ne t'appartient pas seul c'est un parti politique waxay ka wada ayaa waxaa wadale ummadda reer jibuuti wixii aderon ka a wadale e moi je suis aderon de cette parti keligaa ma leedi hidde tu vas pas toucher et tu vas pas toucher la répétition de n'importe quel ongle de notre lutte meel kasta kama joogsanaysid meel kastana kama taabanaysid ayaad hadday ku qabanin ragga mas-uuliyadda ka a maanta ayrde de sas sera une autre chose taana waan isku soo iman doonaa isku soo dhaadhici doonaa taan waan isku iman doonaa iyaka waan isku soo dhaadhici doonaa ma adiga waxaan kuu sheegaya dantaad waxay ku jirtaa san wax ka bedel san wax ka bedel waa lagu khaldi karaa waa lagu trompayn karaa wayba kaa iman kartaa laakiin dee nebigu wuxuu yidhi caleyhi salatu wasalam war ninkaan khaldamin ummadayda ka mid maahin buu yidhi ninkaan khaldamin ee khaladkiisa ka soo laamin ummadayda ka mid maahin la gheere timan mais accepte les que t'as fait une erreur c'est comme ça que tu peux corriger les choses que tu peux avancer que tu peux regarder de l'avant horey waxaad ugu socon karaysaa oo waxaad gaari karaysaa waa sidaa weyaan mais si tu maintiens le même corde là de explication kale siinaysaa waxay ilaahay kaanaysaa in ay de sectiogiste kusoo dareen de inay sectiogiste kusoo dareen bay ilaahay kaanaysaa dee haddii aad xaggaa tagtidna aad qolada kuwaas soo dareen noqotina de aniga aab kuwii u joojiya maya adiga iyo wixii ku raacaba waan shidaanu haddii ay khalad ka ahaydna tu fais des excuses comme il le faut dad baad wadnuhu uga taabatay dad baad dabarka uga taabatay dad baa kalsoonida ay adiga ku siiyeen aad taabatay la confiance qu'ils t'ont donné baa taabatay dad qu'est-ce qui m'a ramené à ARD c'est une confiance que j'ai eu en toi tu l'as touché ça mais tu veux pas accepter aussi non de ma noqonayso aba de ma noqonayso et une seule personne ne peut pas représenter toute une communauté qabiil idilma mateli karo taaba maanta anigu waan soo jeednaa de waa laba mid amba xaggaabaa kusoo dirtay oo de waxaabaad ugu adkaysan amba ummadda reer jibuuti waxaad siinay excuse baa siinaysaa c'est l'une de deux labadaa wax dhaafsan ma jiro labadaasna waa labada dariiqa banaansan amba waad amba revolutionka ka soo horjeedaa amba revolutionkaad la jirtaa c'est à toi de choisir ça taasi c'est à toi de choisir
xilliga waxa weyn ciise canfarow war dadkeenii hore maxaa loo qabtay xaggan waraabley ciise hayeen wada canfar bay ahaayeen dee ciise canfar bay wada ahaayeen dee dadkii xaggan waraabley fadhiyey dee dadkii ku gubtay dee ciise canfar bay wada ahaayeen dee wixii gubay dee waad garanaysiintii ma dad kuwii sheekadoodii baan dhegaysanaa kuwii sheekadoodii maan dhegaysanaa siisaanigii noo kareynayaan maan dhegaysanaa waxaan waxaa loo waday waa divise pour mieux régner waa si ninii kala kaxeeyo ciise canfar vous avez commencé à vous sinir inaad isku midowdaan baa ayaa bilaabatay waa taa waxaan idii diidan yahay taa baan ilaga baxsanayaa baaska xun buuxiyo xumadka haraamuus fadhiyey nabad kuma fadhiisto xilliguu buuxiyo xumadka geetooga